soo dhawaada daawadayaal maanta waxaan idin hayaa taxare kale oo cajiib ah waxaan iga furaynaa oo aynu doonayna inaynu dhex qaadno taariikh cusub iyo jabhad cusub Eritrean Liberation Front ama ELF wajabhadda hadda haysata waddanka la yiraahdo Eritrea imisa sanadood bay raadinayaan inay xurriyadda helaan waddanka Eritrea qoladan kale ka hoos baxeen marka hadii la fiiriyo hadii aad fiirisaa sida uu doktor Tigse Fakado buugiisan ku qoray marxalada dhowr ay buu qaybiyay halganka Eritrea inuu soo maray ma ogtahay ama maxaad ka ogtahay xiriirka ka dhaxeeya dadka Tigreega iyo Eritreaanka jabiye anana bad la'aan noqonin iyo qorshe u ahaan islaay anigu ingiriiskina ogtahay ma ogyahay waxa jiray hata Seyla corridor inuu jiray oo mar Eritrea ingiriisku isku dayeen inay Seyla ku beddeshaan Hout inay ku beddeshaan marka taariikh kale way tahay hadda ma isku qoomiyadda mise isku qoomiyad maaha ee wadad isku danaystay way isku muuqaalay yihiin sidoo kale dadka deggan nimanka la yiraahdo Amxaarada iyo Tigreega iyo Tigreega kale ee Eritrea deggan marka qoomiyadahan aad fiiriso kulli way isu egyihiin macal Soomaalidu way isu egyihiin inkastoo Soomaalida iyo Canfarta aad isugu sii egyihiin ama sida Oromada oo kale oo nimanka Kushetiga aan isla nahay ee Oromada oo kale way nooga dhow yihiin qoomiyadaha kale ee Geeska Afrika ku nool maxaad ka ogtahay xulafadii ka dhaxaysay Mela Sidaawi iyo Asafa Warki Eritreanku marka waxaa fursad siiyay baa la yiraahdaa dagaalada gudaha oo ka dhacay iyo dalka oo dagaalo badan galay oo maxay yeelay Itoobiya xilliyada hore ee ma ahayn dal sida dagaalo u galay haa marka jabhada badan oo ku furmay dagaalada soo dhacay ninkii la oran jiray muxuu ahaa Migiso Xayla Maryan oo habnololeedkii iyo fikirkii Itoobiyaanka wax badan ka bedelay iyo ku adkaaday dagaalkii adkaa ee lagu hoobtay ee baadhan Itoobiya dagaalka inuu aad ugu xoogganaa xagga Eritrea oo taliyaha laga bedelaya aagan ee Eritrea loo bedelay markii la yiraahdo Eritrea lagu bedelay walwal jiray wey wadnaha dhacay marka ninka Soomaaliga ciidanka Itoobiyaana uu ahaa ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeedna uu noqday ciidankii jabhadihii gobolnimadoonkana uu noqday wuu ii warramo marka waan sheekaysanay ma ogtahay jabhada Eritrean Liberation Front inay tahay u sahashay inay Tigreegu qabsadaan waddanka Itoobiya oo iyagu waliba maamulaan sababtoo ah dadku waxay sheegeen inay aanay Tigreegu lahayn awood badan oo waddan lagu qabsado laakiin heshiis uu jiray waa midda koowaad in la qaado weerar si labada ciidan isugu milmaan oo loo joojiyo oo markay duqeynta u joogsato waxay la diyaaradahan Itoobiyaanku ma duqeynayaan ciidamadooda dagaalamaya iyo in loo kala baxo oo diyaaraddu wuxuu leeyahay waxay beegsanaysaa dad badan inay urur inay duqeyso maxay yeelay bamka ku xiran diyaaradda ay tuureyso lacag qiimihiisa qaali ah buu ku fadhiyaa marka laba qof iyo shan qof inay disho uma baahno marka Eritreanku taariikhdooda markaad fiiriso waxa la oran karaa si nafurnimo ah bay u dagaalameen maxaad ka ogtahay dagaalkii Jabuuti iyo Eritrea dhex maray xogaha iyo qaar kale oo faahfaahsan waxaad ku arki doontaa ama aad ku daawan doontaa barnaamijkeena waa joog oo inoo bixi doono haddii alla yiraahdo bisha Ramadaan waa afar qaybood oo aan ku dul istaagi doono waddanka yar ee Eritrea waxaanan iyaduna ka maqnaan doonin shaqsiyadda madaxweynaha Eritrea Afwerki hadii jeer lagu sheegaa nin caqli badan oo siyaasaddiisa aan cili fahmin la socod wanaagsan kani waa Premier Wallet lacag ugu dir saaxiibkaaga ugu adeego meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo dira meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank la soo degmaanta oo ku maare kuna hormari noloshaada dhaqaale Premier Wallet